waxaan rabaa insha allah halkan inaan mar kale idinkula wadaago dhacdadii aadka u foosh xumeed ee lagula kacay dilka aheyd ee lagula kacay sheekhina caalimkii sheekh maxamed xasan in arrimihii kasoo cusboonaaday halkan aan mar kale idinkula wadaago arrimaha hadda soo cusboonaaday baa waxay yihiin in lagu dhawaaqay xilliga la aasayo goobta lagu aasayo in la sheegay iyo weliba nambaro la qeybiyey oo shacabka loogu baaqay in gacan ku dhiglihii cidda aragta inay soo sheegto marka arrimahaasi oo dhan baa insha allah halkan aan idinkula wadaagi doonaa haddii aan ku bilowno waxaan la wada socono wada ognahay in columbus ohio in lagu dilay caalimkii weynaa ee sheekh maxamed xasan oo maalmahanbo aan halkaa mataqanahay aan idinkusoo tabinaynay xaaladda halka ay marayso baaritaanadii booliska ay sameynayeen dadka shacabka soomaaliyeed ee howlihii farada badnaa ee u yaalay wixoo dhan ba mataqanaya halkan idinkusoo gudbinaynay arbacadan maanta aan joogna teedi kale ayay ahayd markii mataqanaa sheekh la waayay kadibna mataqanaa meydkiisii la helay haddaba baaritaan dheer oo booliska ay sameeyeen waxa ay xaqiijiyeen meydka la helay in uu yahay meydkii sheekh maxamed xasan marka hore dadka qaar shaki baa kaga jiray gaarigii horta gaarigiisi buu ahaa laakiin meydkii meydkii ma ahaa baa laisku haystay laakiin hadda waxay xaqiijiyeen meydka in uu yahay meydkii sheekh maxamed xasan taasi awgeedna hadda meydkii la aasi karo baaritaanadina ay sii wadan doonaan balse culimaauddiin iyo soomaali badan yaa waxay doonayaan inay ka qayb galaan aaska waxaa la aasayaa 30 bishan maalinta khamiista ah markii dalka maraykanka ay u tahay kulii afrika waxay u tahay jamcay u tahaan umaleynayaa marka maalinka 30 yaa la aasayaa sheekh haddii ilaah yidhaahdo marka culimaauddiin fara badan baa mataqanayaa gobollada dalka maraykanka yaa ka imaanayo iyo culimo fara badan iyo soomaali fara badan oo iyaga laftooda ka tegayo yurub iyo afrika lafteeda ka tegayo kana qaybgeli doono aaska sheekha iyagaasi baa mataqanaya loo digdhigay mudaharaadkii isagana aan sheegnay isna waa jiraa oo maalinka jamcaha yuu isaga laftiisa mataqanaa yuu dhacaya waxaa socoto lacag ururin sheekha loo sameynayo oo hadda ilaa 45,000 oo duur hadda marayso yaa jirta iyada lafteeda in laga qayb qaata iyada lafteeda yaa loo baahan yahay booliisku waxa ay sheegeen in arrimahan iyaga ah gacan ay soomaalidu inay ka geysato sayi horeyba gacanna uga geysatay oo ay mataqanaa ay u sameeyeen baaritaan ilaa ay sheekha meydkiisii lasoo helay in maantana mar kale baaritaan kale oo sidii gacan ku dhiglihii loo heli lahaa inay booliska inay ka caawiyaan nambaro ayay mataqanaa sheegeen inay nambarada iyada ah nagala soo xiriira nambarada haddii mataqanaa aan dulmaro waxaa weeye waa 61144 61184777 ama waxay kala xiriiri karaan 61 46 47 30 labadaas nambarba way shaaciyeen way sheegeen duqa magaalada muxuu ahaa columbus ohio columbus andrew yaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhacdadaasi loo geystay hogaamiyahaasi soomaaliyeed iyo dadka laga tirada badan yahay ee soomaalidu ay ka mid tahay aadna mataqanay uga tacsiyey arrinta iyada ah sheegayna in ay ka qayb qaadan doonaan sidii cadaaladda loo heli lahaa dad badan oo madax ah yaa arrinta iyada mataqana ayaa ka hadlay aadna mataqanay dilka iyada ah uga xumaaday columbus waxaa la sheegay sanadkan 2021 hadda lagu jiro inay ka dhaceen dilal gaarayo 198 dil inay ka dhaceen oo hadda mataqanay intoodii badnaa weli mataqanay ay ku jiraan baaritaan ama investigationkoodii weli inuu u socdo waxaa la wada ogyahay ama la wada socdaa booliska maraykanka markii ay dhacda ay baarayaan in ay qaadato 2 sanad ilaa dhowr bilood ugu yaraan laakiin intooda badan ilaa 2 sana 3 sana sanad iyo wax bay mataqanay ay gaartaa haddii intaasi bay mataqanay kusoo cadeeyaan qofkii dilay iyo halkii wixii ka dhacay yay mataqanay ku sheegaan laakiin waxay sheegeen weliba duqa magaalada andrew uu yiri waxaan rajeynaynaa in baaritaanka la dadejin doono oo mataqanaa dhici doonto in dhaqsa in sheekha mataqanaa cadaalad inuu helo lagana qayb qaato dhammaan dadka soomaaliyeed sidii gacan ku dhiglahaasi loo soo qaban lahaa cadaaladana loo marsiin lahaa waxaa jira culimo fara badan oo mataqanaa minneapolis ka wada imaan doono oo ka qaybgeli doona aaskaasi iyaga laftooda shirar jira iyadoo fara badan yay qabteen ayayna kaga tacsiyeynayeen geeridii sheekha ku timid naxdinta lahayd ee loo geystay aada bay mataqanaa uga tacsiyeen in haddana aaskiisan kolley way tegi doonaan
waxaan rajayn doonaa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan aagaasi oo dhan iyo gobollada dalka Mareykanka inay ka qayb qaadan doonaan waayo dhacdooyinka aynkan oo kale ah marka ay dhacaan waa in wadajir iyo midnimo in mataya lagu gudba laakiin haddii mataqanay ay noqoto in qof kasta iyo ciddiisa kaliya loo daayo annaga Soomaali baan nahay markii Soomaali la yahay oo la joogo qurbana waxay noqonaysaa hal qoys bay noqonaysaa hadda meesha annaga dad qabiil qabiil iyo laandheere la isku kala qaadayo meeshaasi ma jirto waxaa lagu leeyahay dadka laga tirada badan yahay waa Soomaali oo dhan haddii Soomaali oo dhan markii isku keena waxaa leeyahay dadka laga tirada badan yahay marka aragta dadka halkaasi ku nool wey waxa kama noqonayaa marka innagu qabiil waxa inoo taray maayo waxaan rabnaa waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed ay midoobaan isgarab qabsadaan lacag ururintaas hadda la sameynaya ay la doonayo in baaritaanka lagu sii wado in lawyer lagu qabto in mataqana laga qayb qaato aski waxyaaba fara badan ba mataqana ayaa jira marka iyada lafta laga qayb qaato weeye waayo fiiri tusaalaha u dhow ku siin kara wuxuu yahay dadka qaar u fikirayaan xale waxaan arkay laba nin ba mataqana live ku jirtay Cabdiqaadir Boos iyo Shiino Cunay waxay ka hadlayeen iyagoo maskaxda u adeegsanaya ama dadka mataqana jaha wariirinayo yaa iyagoo Tiger Sareen bay ku leeyihiin waxa kale taageersanay farmaaji iyo Rizal Hoble marka taasi marka lacag bay ku urursanayaan dadka Soomaaliyeed lacag ay u shubayaan wax ka soo gaaray in ha yaraatay dadka Soomaaliyeed oo dib aan ka ahayn iyo qodobkii kala fogaan ma jirto marka laakiin maskaxdooda ma taqaan ay wareeriyeen hadda marka waxa loo baahan yahay anaga inagoo ma taqaan ay ajirna un yeyno ajirna noo yahay taa kulana ku heleyno magac Soomaaliye ku heleyno in arrimahaas iyaga ka qayb qaadano maalinka jamcahan isku soo baxas isaga ah la qabanayo in isaga laftiisa si mugle aan uga qayb qaadano halka ayda maalinkaasi la tago oo shucuurta la muujiyo in ma taqaan ay dad naga maqan yahay in la muujiyo maalinka saacurteena ma taqaan ay la laaya dila wax sheegayna malaha maalinka ma taqaan ay waa tusaale u dhow haday tiri waan ka sheekeyey waxa weeyo inanka yaraaye maxaa tu isbitaalka tagay ma taqaan la dilay intii la sabax weydii liiri cunuga isbitaalka joogay waxaan u sanyahay markii ay tagtay liiri cunuga maanan arag kadibna loo sheegay inuu dhintay kadibna la yiri corona dilayo waa la xabaalaya marka arrimaha inta badan dadka Soomaaliyeed ay qaadan waayeen bay kamid ahayd inankaasi cadaalad buu u baahan yahay ilaahda cadaalad ma wax ka hadlayna malaha waan la iskaga aamusay marka hadii marka arrinta hadda sheekhan laga aamuso taasan laga soo aamusay dee hadda kadib marka qof kastaba mid baas dadka yaa loo siibaya wax ka hadlayana malaha laakiin markii intaan ka wada hadalno aan u wada istaagno oo mid aan noqono waxaa suurtagal ah aadna u fiicnaan doonto in nalaga cabsado lana soo dhawaan waayana marka insha allah maalinkaasi taariikh 30 ay tahay halaga soo qayb gala aaska sheekha mudaharaadkaas insha allah isagana jamcaha isagana ku xigo waa khamiisa la asaya jamcahana waxa weeye waa mudaharaadka isagana inta ma taqaan halaga qayb qaato waad mahadsantihiin.